waxaa la yiri kabtu faygay ka ilaataa kabtu faygay ka ilaataa hadalka markaan leeyahay ninkii fahmayaa wuu fahmayaa aan waxaa la yiri dagaalku waa weerar ku daac iyo weerar ku daal hadaynu nahay aan belweynta jaamac siyaad dagaalka hadii hadeer uu bilaabmo waxaynu nahay weerar ku daac war dagaalka yaan la gelin yaan ciyaar lagu gelin anigu cidna ku leexan maayo isintaaban maayo odayaal taaban maayo guddi taaban maayo waxaan ka hadlayaa wax if iyo aakhiraba ii wacan oo geeridayda iyo noloshaydaba u wacan oo aakhiradayda u wacan oo wixii iga tala qaadanaya u wacan qofowna ha nagu soo habsaamin waxaan xusaystaa kii aydha aylkii haddeeraa waxaa lala baxayaa haddii dagaalkaa la galo magacyo ma dareeminiyo ma maqlayniyo layma sheeginiyo ma fahminiyo baa hadhow lala baxayaa dadkii magacyada la bixi jiray haddeeree magacyadaa la baxaya waxaan kula dardaarmayaa haddaynu nahay dhammaan beelweynta jaamac siyaad ama maxamuud garaadba ama maxamuud garaadba dagaalkaa yaynan gelin yaynan gelin waxaan u mahad celinayaa dowladda somalilan oo arrintii halkaa ka dhacday si wanaagsan ka yeeshay bannaankana uga baxday garaadaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa ay sababta ay tahay hadday gobolkooda isugu yimaadeen gogol la dhigeen oo weliba garaadka iyagu garaad jaamac garaad ismaaciil uu gogosha dhigay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay garaadku iyaguna wuxuu gogosha u dhigayey in nabadgelyo laga tashado arrimaha gobolka nabadgelyo looga tashado buu garaadka iyagu gogosha u dhigay dhibaato iyo dagaal uma dhigin dhulmaantana maanta uu ka tashaday aayihiisa dowladda somalilanna lala xisaabtamo oo wax lala qaybsado oo arrintii halka ah wadahadal dowladda lala yeesho wixii tabashaa gobolkaa wixii ka dhacay ee shaqaaqa ahaa ee gobolkaa ka dhacay ama ku dhintay laga wada hadlo wax qaybna laga wada hadlo dowladduna waxaan u maleeyaa maanta diyaar bay u tahay arrintaas oo madaxweynuhu wuu ka hadlay cid kastoo siyaasi oo dowladda ku jirtaa way ka hadashay waxqayb iyo wadahadal gacmo furan in dowladda iyo beesha dhulbahante iyo ama fiqishiini gobolka sool si wacan loo wada hadlo markaan ka soo gudbo annagu haddaanu beesha jaamac siyaad nahay dagaal diyaar uma nihin dagaal diyaar uma nihin uma soconno nabad baanu ku baaqnay nabad baanu doonaynaa dagaal ma gelayno laakiin wixii wada hadal tabasho ah diyaar baan u nahay in dowladda la wada hadlo laakiin wax dagaal aanu gelaynaa ma jirto dhulbahante reer walooyo meel iska soo xaydxaydin oo waxaa weeyaan waxaan laysku sheegayaa waa been waa been iyo riwaayad arrimihii shirkuna haddeerto waxaa mudaa inuu dhinac kale u yar leexday marka oo si arrimaha adigu koonfur nagaga yimi ay u yar leexatay marka waxaa weeyaan arrimahaas cid la khaldayaa ma jirto haddaanu jaamac siyaad nahay dagaalkaa diyaar uma nihin kumara jirno nabad baanuna ku baaqaynaa nin kasta oo soomaaliya oo muslimna nabad baan ugu baaqaynaa dagaal lama gelayno diyaarna uma nihin nabad baan u baaqaynaa somalilanna iyadaa waddanka ka talisa iyadaa dowladda somalilan waa waxa weeyaan waxbaanu la qaybsanna waxbaanu la leenna waxaan kaloo u mahad celinayaa oo jeneraal mahad cambaashe oo isaguna go-aan muhiima qaatay isna waa u mahad celinayaa waan ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka tuulo samakaab maanta warsaxaafadeedkan waxaanu u qabannay inaanu nabadgelyada guud ee gobolka baaq ka soo saarno ta gaar ahaaneed inaanu ta deegaankan beerweynta jaacsi ay dogto aanu baaq ka soo saarno baaqaasoo daaran nabadgelyo nabadgelyadu waxay dan u tahay iyo cidda adan ugu jirta qof wale uu garanaya noolahoo dhan bay dan ugu jirtaa noolahoo dhan bay dan ugu jirtaa dadkan maanta colaadaha iyo rabshadaha ku baaqaya
ودد أحرمة قاعسي ومهيمة نوقن هاي دوني يعني كراحلة ومسير كأن دد كأن بتجريه ده يكقبل كمبيدنا كهلا سيدا دكتيد أنا دد قاعسي لقدر يكتو اللوجو قرقر تمه منهين دد كيوجو نمط بدون يا نمط بانو ديارون هاي سمال لان بانو هاي قال خسرن سمال لان هي ولوجي وحلقة قايمة واحد المانتا ومانتا إن هذا يو إن واحد يرس عن يرس حافظ له ده لقونا قلنا يو سومالي أنا ماها المانتا ده عقل ليه إن هذا الكلام الحوينة حس الشيخ ويمغليه إنه وش يعني سومالي لان كتر سيهين أنت أسعد قال شو فلان ما كان هذا كان حنا قصة بحدات كشرار كان دقال الله كوبا غيا إن يدد دقال قناع سكر حدوني جايهين هو أنا نو تغير من إنهين تفريد السؤال لا وحنا نقام قرآن وهذا كله ما يصير ديار بارون هاي يانا ديار بيوت هم الحين تفريد السؤال لام بشري ما أنت الشركة أنا ما أنت هري قرأت كسور دقيوا اللوجا لكن سمعت وحم مغطى كيساس كم الحين وش شري يدك كقول كل قول ينشري إن ما شر هم أنت هذا إن الله صوب عندك الله خبر ربنا أنت ندوني تدك قبل أنا نقدر نكلا يقبل محدود كجري كوي ما أنت مكلي الله صوب عندك إن لا ببعلي السؤال لا لا أحد للماي تو حنوار كنا إن ويحدث دفتر للاي قرب للصينية صار صار ماشي نوم وقت لبعض ترى حلو شوية أداء دون السنة وحي وحلاقي من حول نو كهل لي وما تصور عليه لأنه هذا بقى ديار تيم حلو بدمه عدوا حالين تتنا لصوص عارو أنت وحي كبح سن وفض غلا له ديار نومن وحنو ما غلا لي نشتر كذا على الله سبحانه وتعالى دون يسوي من يعمل بعض ترى البعض ترى وحنو ما لنا يادي جرادة ولا اسمه وأنا كقصوا بحق جرادة ولا ويسوي مش ما لنا كم ذا iya mid shacaba bagarade u hay waxaan la yaqaan oo caadi ah Soomaalidu dhaqan u leedahay marka shir la qabanayo ee garaada la dirsado ee cid la dirsado ee la wakiisho in la soo go'aan ka soo bax laakiin maanta la saxan waxa ka muuqatay go'aankii aan soo bixin in ficil la bilaabay oo shirki aan la wada sugin dadkii ay noqdeen qayb shirki sugeysa oo ka warsugeysa iyo qayb hawlka bilaabatay kuwii garaadka garaadada la socday ee la soo galay ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب خلت كنا بحكي من يادات كين قيبنا شركة سكتة وحكى صوب حيا قيبنا يحول قاربو طبعا الله قرادة ده هلا احترامه حنا الله جو عال دوره حنا الله جو قنع وحكى صوب حا لكن يعني لجو هرلعن ويان يجو شركة اللي جو تشرو لصمين وح عن ليش لقي وحين قلنا يسات هذا أنا بحرقني اللي على لص أنا تكبح أو دعوة عيد بقدر نقول بحلم تشت وحلو قبح أي وعيد ما ذكر قبح وعيد ما صوب مال اللي أنا كجو تشرو ربان تو قبح وحوي واحترام جرادة بغدين عيدك كبغيين معها كوا سنين احتراما